golaha midowga murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusanahay in shirkan uu yahay shirar soo tixnaa mid kamid ah qayb kamid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowga murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa ugu horreeya, hadafka anagu aan u aasaasanay maalinka koowaad weli waa u taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa midow murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyay nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xililleyda ah, afar sanadleyda ah, inay u muuqdeen dad aan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasano, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan bareys qaali ah amba tadxiyaad amba maxaamka sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah, in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan, dad nool ayaa uga naqmaqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin inay ku waayaan xorriyadoodii lagu dhaawaco, sumcadoodii lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas, waxaan ku qanacsanaa maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanayo oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo, arrinkaasi laga leexday, la qallooociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinku say ku bilowdeen iyo hadda say ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo kamid ah oo garaad leh, inuu la qaado midowga murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka, inaan la wadaagna rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsana sida ay hadda wax ku socdaan, waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taana waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kale oo ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga fool xun meeshii loo waday 20-kii sano tagtay doorashooyinka soo bilowday, shirka carta ka soo bilowday. Sidaas daraaddeed midowga murashaxiinta wuxuu samayn doonaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo socda si joogto ah udhaca halkan uga dhaca, oo aan ku salaynayno katashiga samata bixinta bulshada Soomaaliya hanaankan boobka ah ee burburinta looga samata bixinayo. Waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida, hadday noqon lahayn civil society-ga, hadday noqon lahayn culimada, hadday noqon lahayn dhaqanka, hadday noqon lahayn dhalinyarada, hadday noqon lahayn warbaahinta, hadday ay noqon lahayn ciidamada iyo saraakiisha iyo garaaleyda Soomaaliyeed, nooc kasta yihiin, inaan kala shirno arrimahaas ayaan rabnaa. Sidii wax ku socdeen si loo dul qaadan karo ma ahan, si ay wax ku soconayaan ma ahan. Kulamadaani sidaas bay ku salaysnaayeen. Midowga murashaxiinta mowqifka shalayto iyo halkan kaalintii sanadka hore uu saaga ayuu u taagan yahay. Cid kasta oo wax toosin kartana waxaan ugu yeerinaa inay toosintaa ka qayb qaadato, nala diido hanaanka wax ku bilowdeen oo qaranka Soomaaliya dhibaato u keeni karo. Waa mahadsantihiin. Sababta aan isku nimid waxa ay tahay sida wax u socdaan inay aad iyo aad u qaldan tahay. Sababta aan isku nimid waxa ay tahay inaan samata bixin ka hadalno. Sababta aan u socono waxa ay tahay inaan annaga iyo bulshada qaybeeda kala gedisan u gudubno hanaankan guracan ka gedisan. Sideeba uu noqona, tashiga aan dhexdeena ka yeelanayn iyo midka bulshada Soomaalida aan la yeelan doono ayuu ka soo bixi doona.